assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan baakhyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin kuna soo dhowaada wararkii caalamka oo idinka imaan doona stuudiyaha koowaad ee t v-ga star ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah maxamed muuse jaamac haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee somalilan ayaa waxa ay ansixisay natiijada doorashada madaxtinimada ee somalilan ee komishinka qaranka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen madaxweynaha talada waddanka kasii degaya ee somalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa waxa uu kulankiisii ugu dambeeyey la yeeshay golihiisa wasiirada isagoo la dardaarmay farayna hantida qaranka in la ilaaliyo madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay kulan la qaateen xubnihii soo xulay guddida munaaqibiinta xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ra-iisul wasaaraha waddanka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa waxa uu kulan la yeeshay wafdi ka socda dalka qatar wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta ayaa waxaa mar kale loo dhaariyey talada waddankaasi intaasi waa qaar ka mida wararka caalamka kuwooda ugu doorka horoon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin kusoo dhawaada qadar xayeysiisa